السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل وعنا ونكسن صاحب يا الواحد كسر الوطن برامج بقوتي كفتنا أتكاك برتين وربعين تستي حلقة أنا وقرينا أتكا مقاشان برامج كالا وحا ستة وسائد الوسعوسياني وزقري عثمان عبدي زكي سومالي برامج كينا ألا بوحا نكسو خدنا سؤال توس آن بلشدة ويدني نو سيدوك علي برامج كينا قضب أيا دول سار كوا وبلشدة انتو ضبطنا ويدنو قضب كينا مانتا أيا وحوا ها هدى بريقي استقوام حي جعال مساء محوية حي جعال bulshada ayaa siyaabo kala duwan ugu jawaabay su'aashaasi ayna uga falceliyeen balse bulshada su'aasha xigta aan weydinayay waxay ahayd waxaa sheegtay in laashan magac ay Soomaalidu u taqaan halka ay ku socdaan dadweynaha iyo gaadiidka markay rabaan inay meelaysadaan hadaba sidee bay ugu falceliyeen jawaabta ay ka bixiyeen waase bulshada la jawaar daawasho waan aan soo dhaw magacada ay qadaray waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka koodii kaftan sideed u aragtaa inaad naga qayb qaadato barnaamijkan barnaamijka ku soo dhawaa sax waa su'aasha walaga jawaaba wixii ay isin soo dhay waxa soo reebay haye su'aashi ta ku weydiin ka horno kula kaftami doona haye in jaceelka muxuu yahay horta waa maxay jaceel maxaa lala jeedaa jaceel jaceelka horta ubax waa ubax waa casaan casaankuna waa dhiig dhiigana waa dareen dareenkuna waa nolol noloshuna waa guur guurkan waxa waa labada qofood oo isfahmo oo guurku imaan kara ma waa ujeedaa walaaska wax ka balan jecel mal dhaafo waxaa u gudbi doonaa su'aasha waxaa sheegtaa ilaa iyo shan magac oo ay soomaalida u taqaano halka ay ku socdaan dadka iyo gaadiidka markay aadayaan meesha ay rabaan su'aal oo adiga oo aadi inaa soo sheegtay laakiin male waa adiil isku day wax waa laga sheegi karaa su'aalo waxaa sheegtaa ilaa iyo shan magac oo ay soomaalida u taqaano halka ay ku socdaan gaadiidka iyo dadka marka ay rabaan meesha ay aadayaan awalan horta soomaalida inta badan waxay ku socdaan gaari oo xamuulka qaadama horta dadka iyo gaariga ku socda goobtaas horta kow baabuurka kow waxay dadku ku socdaan soomaalida andamidla kow horta waa ku safran midka labaad waxay ku socdaan shashantan oo ku socdaan marka ni wax su-aalaas ma u arigiino خلاص بل نفسي كرده ما سنتي سوري هو مركور ما قاعد اضرب بلاوي ما شاء الله كنت دوي مغي غاني جوا اوكر محمد ورفاي اوكر محمد ورفاي برامج هو قوتي كابتن سيد وركتا ان انا لا خايف قاعده برامج قوتي كابتن ما شاء الله سفي انا يا مركا برنامج كنا قاعد بغاتو كابتن يو وضع ما شاء الله ان انا قاعد بقول سفي انا يوم فرح سنه ما شاء الله ان برامج سؤال سكويد انت سؤال سكويد نكور اقول كابتن دونا محوي هاي جعل ما شاء الله سؤال شخص معلومه جعل وحوي يعني ممكن جوابي قرص عاو جعل شخص بريل كور أهان كدي وفكر أهان محاد فكر كاي وصلاي كرتا سؤال ما أين واعي استعالي كرتا سؤال شو أين مدن ليتا أنا عندي جعل ما هاي أقول ومكدي بقرتا سؤال شنو قد بدنا سؤال شو واحد شاكتا إلا إيشن مقع وإيسو مالذو أتقانو هلك أي كس عضان ددك إي قاديدك مركي آديان قوبتا أي ربان مرة لازم كوبي عنا waxa sheegtay halka ay ku socdaan dad halka ay ku socdaan waxa sheegtay ilaa shan magac ka oo Soomaalida u taqaan halka ay ku socdaan dadka iyo gaadiidka markay aadayaan goobta ay rabaan shan magac Soomaa maasha Allah su'aashas maalmo briga kor ma maqlisaa waa ay wadagtay su'aashas briga jawaabi garsaa ku dhigira leedahay ma isku day ma ka dhibi kara hata hal mid jacaylka ku soo fushinta dhanka la xitaa ma fiiri kartaas waa wadagtay maalmo sidoo magacaada faysal awkar faysal abuukar waxaan filayaa waa markii mar labaad aan ku kulmayna barnaamijkan si fiican in faysal barnaamijkan hore ugu gelinaa sida la socota barnaamijkan oo su'aalaha isku weydina balse su'aashii ta isku weydina ka hor qodob caadi aad fikirkiina ka aad fikirkaada ka dhiwaneysa ku weydin doona waa maxay jacayl jacayl waxa uu labada qof inay isgacloodaan jacayl kamid yahay horta qofka oo qof aad adin ka helin macnaha ma jacalaniis muqta intaan socoto habeen ee macnaha qofka ka jacalani qofka aad ka jacalaato raasanaysaa macnaha ama aku yeesho mise iku diidi su'aashan ugu doonaa waxaad sheegtaa ilaa iyo shan magac oo ay soomaalidu u taqaano halka ay ku socdaan gaadiidka iyo dadka haddaba sheeg
magac shan kamid sheeg waxa sheegtaa ilaa shan magac oo ay Soomaalidu u taqaan halka ay ku socdaan dadka ee gaadiidka marka ay rabaan meesha ay aadayaan si fiican aan wayi horo dadku waxay ku safri jireen sidii geelko kale sidii dameerado kale farasto kale ay ku safri jireen waayahan hadda waxa soo baxay gawaariya soo baxay diyaaradooyina soo baxay marka waa soo baxay marka waayahan oo isku soo bateen gaadiidka aad u badan yahay mufan hadda asriya la gaari maana may oo maana oo caafado maana oo urur leed gaar urur leed oo ururinay bajaad may oo baadiya oo badar uu qaadan leed dameerka waxa ku qaadanaysa mooto gaari marka in wax walba ay soo fuulaadeen oo waayaha sasa maana ay soo baxeen oo jibi waa isbeddel marka jawaab sidaas aan leedahay haa anisa si ila tahaa laakiin ebel wixii ay dadka ay sameey jireen farasta iyo dameerada iyo ritida ay rara jireen macnaha dadka mafaat ku safri jireen laa ima herwaana ay ku tagi jireen marka sasa ana ila tahay maasanta jawaab sidaas maad haleelin ya maad haleelin jawaab sidaas maasanta maasha soo dhow barnaamijka kooda kaftan waa ku dhawaysa in barnaamijka in badan waa naga qayb qaadatay barnaamijku waa sidaysi in su'aal aan isku dayo ogtahay in su'aashii taa ku wadirin koorna sida caada ah kaftan inuu jirjiri in kaftanka maanta wuxuu yahay waa maxay jacayl jacayl waa shay oo adi iyo waalidkaa la dhexeeyo waa shay adi saaxiibkaani dhexeeyo waa shay adi oo awlaadadani dhexeeyo jacaylku aan dib u jirimo soo bil'aadna ma u jirimo haa jacayl aan dib imaani bu ad maanta dii waxaan u sheegay arrinta maanta waa jacayl u tiraad muxuu noqonaa shay waa xun yahay tiri waanu waa xun yahay caloosha ka dhow afkaa ka dhow samada niidaad way jacashamo maasanta in su'aashana gubdana su'aasha waxay noqonaysaa maanta in waxaa sheegtaa ilaa iyo shan magac oo ay soomaalida u taqaano halka ay ku socdaan dadka iyo gaadiidka marka ay aadayaan meesha ay rabaan shan magac oo maxaa ah waxaa sheegtaa ilaa iyo shan magac oo ay soomaalida u taqaano halka ay ku socdaan dadka iyo gaadiidka marka ay rabaan inay aadaan meesha ay doonayaan oo safar u galan yahay macnaha dadka iyo gaadiidka gaadiid gawaaridu waa dadtina waa dadkii caadi ee safar meel u socdaan waa aan kugu celiyo waxaa sheegtaa ilaa iyo shan magac oo ay soomaalidu u taqaano halka ay ku socdaan dadka iyo gaadiidka marka ay aadayaan meesha ay rabaan safar sidoo camal safar iyo maya yaa culustan safar laga isku day safar maya la oo maasanta maha kaleelin su'aasha saxda ah sidoo magacaadaada ku bilaabay magacayga Yuusuf Aadan Ismaan oo jooga magaalada Joor Yuusuf Aadan Ismaan in badan barnaamijka kooda kaftan waa naga qayb qaadatay ah maasha Allah inta umar Yuusuf barnaamijka maanta waa isla barnaamijkii su'aalaha sida caada ah isku weydin jiray sidoo kale qodob aad jiray in barnaamijka dul saaran qodobkan kormar doonaa Yuusuf waa maxay jacayl jacayl waa midka qalbiga ku nadaada yaa jacayl midka qalbiga ku nagaado ayee su'aashana gudbana waxaa sheegtaa ilaa iyo shan magac oo ay soomaalidu u taqaano halka ay ku socdaan dadka iyo gaadiidka marka ay rabaan inay aadaan meesha ay doonayaan dadka iyo gaadiidka maaha oo saacamal fansaneed waxaa sheegtaa ilaa iyo shan magac oo ay dadka soomaalidu u taqaano halka ay ku socdaan dadka iyo gaadiidka marka ay rabaan in ay meel aadaan halkay ku socdaan waa lugaha meel kale ku socdaan ma balaabe ilaa iyo shan ka tiri ilaa iyo shan oo dadka ay ku socdaan maa waa lugaha waa gacmaha labadaas waa saaxiibaa kaana inta maleya aha yaa ma inta leh waa maasantahay maad helin jawaab saxda ah yaa maad helin jawaabta saxda ah ma sha Allah ma sentii in baa sidii asan adna ma santay shire shire bramish ku wagaadi kaftan waxa filaya markii labaad aan ay la qayb qaadan sidaad u aragtaa inaan lagala qayb qaadato ya inaan nagala qayb qaadato sidaad u aragtaa bramish shifrad in bramish ku su'aal isku weydiinaya sida caadeed balse inta su'aash ku weydiinin ka hor qodob caadi aad fikirkaaga ka dhiibanaysa saaran in jacaylka maad gamin santay ama muxuu yahay jacal eela eela sanaga jira jacal jira cilm sanadahaani jirma asigii muxuu yahay sidiis banaanbo kan sanadahan aad laga soo tago yaa si waxa waayo qofaa jirto oo soo baxay isbeen ku sheegay
qofaa jirta kusoo ees waxaa jooga meesha meesa jooga maa birin balandeeka bixiy marka been lay socoto amaasantaha su-aashaan gudbi doonaa waxaad sheegtaa ilaa iyo shan magac ay soomaalida u taqaano marka ay soomaalida u taqaano halka ay ku socdaan marka ay aadayaan halka ay ku socdaan dadka iyo gaadiidka marka ay aadayaan meesha ay rabaan markalaan kugu celinaa waxaad sheegtaa ilaa iyo shan magac oo ay soomaalida u taqaano halka ay ku socdaan marka gaadiidka iyo dadweynaha marka ay aadayaan meesha ay u socdaan walaal aniga waxaa la dhahaa maxamed aa la dhahaa in maxamed barnaamij ku agoodii kaftan sideed u aragtaa inaan nala qayb qaadato walaal aniga warta waxaa uula qaybdanaa qaybka micnaha oo jecelka waxaa uula qayb qaadanaa micnaha rali aan gabdhaa warta waxaa jirta warta intaan gudgul sideed u aragtaa barnaamijka inaan nala qayb qaadato aniga farxadda farxadda anu xilliba micnaa farxadda nala arka jeclaa ayay su-aal laisku weydiyaa barnaamij su-aashataa u gudagalno horta qodobka fikirkaada ka dhiiban doontaa waxaad jecelka maxaad kamaysantaha muxuu yahay jecel jecelka jecelka micnaha wuxuu yahay micnaa midaa been iyo midaa dhabe oo keliya micnaha kee dhabta keena beente se lagu kala saari karaa micnaha waxaa lagu kala saari karaa micnaha dumarka weliba oo badan laakiin dumarka jecelka midoo sax laakiin midoo dhabe oo kula jiraa laakiin maadaama micnaha gabdhaha warta waxaa jira micnaha iska kaftan badan iyo midaa dhabe micnaha ani jecelo badan waa jirta soo mari laakiin hadda micnaa mid baa rajeyna hadduu ilaah yiraahdo middaas micnaha inay iga baxrato inay dhabtaa marka ayadaa micnaha wax walba su-aalo maa marka kuwii hore ee midaan waxay kala duwan yihiin wallahi saxaab micnaha warto micnaha gabdha badan waa jirtaa micnaha riwaayo badoo micnaha aa soo jirni laakiin middan hadda aad aniga aa doonaayo maasha allah middan mid fiicna ay la ogtaa maasha allah oo dabeecad leh oo si wanaag oo cod macaan oo leh ay la ogtaa magacayga waa bashiir nuur cusmaan bashiir sideed u aragtaa inaan lagala qayb qaadato barnaamijkan koodii kaftan si wanaagsan ayaa idiigu soo dhaweynayaa waana ku faraxsanahay in aan idinlaga qayb qaato bashiir barnaamij su-aal la isku weydiiya intaa su-aasha u gudgulan ka hor oo kulkaftami doonaa jecelku muxuu yahay ama waa maxay jecel jecelku waa shay qaali ah oo nolosha bini aadamka islama filaan ah ku galo marka wax sifo oo micnaha hadda lagu sifeyn kara ma jirto waana aragti ayuu ku dhashtaa sidiisbanaba jecelka amaasan tahay su-aashaan gudbi doonaa waxaa sheegtaa ilaa shan magac oo ay soomaalida u taqaano dadka halka ay ku socdaan dadka iyo gaadiidka marka ay doonayaan inay aadaan meesha ay rabaan shan magac waxaa sheegtaa shan magac oo ka mid ah waxaa sheegtaa shan magac oo ka mid maya waxaa sheegtaa shan magac oo adeegsadaan halka ay ku socdaan dadka iyo gaadiidka marka ay aadayaan meesha ay rabaan jidka wadada laamiga maqaygaysaa saddex shaarica iyo bridge shantu ayga haysataa ha mise waa ku ceshanay imadhin waa isdhiibay waa isdhiibta miya ha waa maasan tahay walo wax ka mid aa sheegtay haddaan qayb ka mid aan ku fashilmi kulleyta barnaamijka guddi baa u xil saaran marka wixii dhimana hadday igu qaadan lahaayeen iyo haddii sideeda oo lowdhila ku guuldaraysatay waan ku faraxsanahay kuleyta inaan idinlaga qayb qaato barnaamijkan aad wadaan oo ka mid ah barnaamijyada dhallinyarada aad u samaynaysaan marka waxaan idin leeyahay hore u socda oo halajar dhigeena kuleyto guushiina waa guushayda hadda anin ku guuldaraysta ininka ayaa ii guuleysanaysa idin leeyahay hore u socda guuleysta insha allah mudan adaa murudan waxaa sheegtaa ilaa iyo shan magac ay soomaalidu u taqaano halka ay ku socdaan dadka iyo gaadiidka haddaba sheeg shantaasi magac waa marka ay rabaan halka ay u socdaan okay tan ugu horreysa waa horta laami jid waddo laami jid waddo wey english waa ku darsan karaa ma may english ma ku darsan karaa mise okay waddo laami jid way stretch waa kaa dhantaa male waa ku noqonaa laami jid waddo shan xarafooda karataa ma soomaali oo qofka markuu socdo oo laga rabo waddadaasaa ku socdaa u dhahay laami jid waddo I don't know, stretch
ما سنتا مساء وكو نونقسى أملا بسوا استريتشي قبتا سلو مقعد محمد عبد الله حمزة محمد عبد الله سيدا دوركتا برامج كان كودي كفتر سفيان إن برامج كا إن وكودي كفتر سؤالك وجودين دونا إن سؤال شتاك وجودين كرة كل كفتم دونا إن حاسم لذا حاسم ما يواسف مجعشة إن الدحاسية لتو بالمحاد كحولنا يسا حاس كا جاء جعلان يسوس سيدا بتكون حولنا هيد أما كود دورنا هيد دعواتنا لذا ندين لذا سؤال شان وجود بده دونا ومسان تهاي سؤال شان وجودنا واحد تهاي إن مقع يسمار لذا بحصته ومقع سمار لذا بحصته مقع عسي إن قبرنا الجوع ويلنا الجوع مركا سيدا حكش يقبل مقع سؤال مقعو سمار لذا بحصته ويلنا والدها قبرنا والدها قبر هبل هبل اللي هاي ويل إسلام مقع يا الجوع مركا سيدا حكش يقبل مقع إذا سي زكري عمل هاي زكري قبر زكري لا ملاك مر يا قبر زكري لا ملاك صفيو عمل صفيو مايا إن صفيو نين هناك إن ساس عمل هاي أما سنت هاي قبيه دحى إبراهيم مشكينا كودي كفتنا يا دول مقريسان وحنا دول هاي مالك ولاكسن مالين تهاي نو وعنا تو سودو مقعد هو عبد الرحمن أحمد عمر عبد الرحمن أحمد عمر سيدا وركت قلنا نقل غيب خالته إبراهيم مشكينا كودي كفتنا سوى عن إن برامج كسؤال السكوي دي أنت سؤال سكوي دين كورة كل كفتم دونا إن محوية هجعل جعل وواح لبده قفوت كده هي كاسو لو الملوك ده لو قفتم هي سؤال شنو قفتم دونا سؤال شو حين خن دون تا واحد شكتا إلا إيشن مجا عوايسو ما لد أتوقعنا حالك أي كوس عضان دت كي جديد ك مرك إيران إني المل أذان باو هي جاري سؤال سعيد يا سلام يا سؤال لواتي بدي تاسس تاسن قوها هنا تاس ما هي أما سنتا عن كل ما لونا يصير ما حلو سودو مقعد ما شاء الله مقعد نور محمود أحمد الله محمود أحمد سيدا دوارك تا أنا نقل قيب قادة برامج كقطي كفتن ما شاء الله والله سوينك سنورك إن برامج كسؤال السكوي ديا وأنا كفتن سؤال شدك ويدني كهر وأنا كل كفتم دهنا إن محل محوية هجعل ما شاء الله وجعل و وحلو باهي هاي وسوشرين إيه ما شاء الله إن لأنتي سنمو ولا لين أنا قاعد دمتنا ورجبنا ما شاء الله سؤال شنو قدنا سؤال شو واحد شكتا إلا يشن مقع وعيسو مالذا أتقانا خلقا يكس عضان ددك يجاديدك مارك إيربان إني ميل آذان ما شاء الله يسأل سؤال شو واحد شكتا إلا يشن مقع وعيسو مالذا أتقانا خلقا يكس عضان ضدك يا جديدك مركا اي ربان اني ميل اذان ان ضدك يا جديدك ان مقعها ان لاميو كلنتود ان لا يكون درنا دي عريو كلنتود ان وردو كلنتود ان حيا بدن ضدك يا جديدك كل صدان وي جران ما شاء الله شنك شيك ان لام ان لا يكون درنا دي والله واه قالك يا وحبنا أجرات لكن أظن وجرة ما شاء الله مركب على هذا اللام باش ودفسي وعي ودفسي وعي وما سنت عن كل ماله ونكس ما شاء الله سيدك كل ماله ودفسي ما سنت سوري ومقعد أنا أدي نعم الشام وأحمد كلوندي هي أدي سيدا دورك تمان تادو طول هذا كلوندي أنت جن إن أنا رجلك هاي بقعد تبرامش كودي كفتم برمش معنا وعو وسنانا ومعنا يبدي أو إيد ونكس إن أتاي هي إن سؤالهم كودين دونا سؤال شتاك كودين كور خطب إسكعاد يا جرو قضب كاس فكر كذا كذي ودنتر وعم حي جعل عم حي جعل أنا جعل كصحان جعل أنا معنا قبرتان دي أو جعلنا مفندي أو أنا إلى أو جعلنا يكلسون أو سكخبنا ها أنا إلى مفندي هذا أو بدو مروج زكندو قبرت أنا كله حتى ها ساس وجعل ها وما سنت هاي إن سؤال إن سؤال شنو قدنا واحد شكت إلا يشن مجا أو يسوع مالد أتقانه هلك يكوس عضان ضدك يا جديدك مركه اي ربان ان اذان ميل معنا او مش او الان حواي سعودي ميا ابو عليو وحا شكتا الا اي شن مغا سومااليدا او تقانو شنتاس مغا وحا شكتا الا اي شن مغا او سومااليدا او تقانو هلك اي كسودان وحانا استعماله سومااليدا شن مغا كشك هلك اي كسودان ضدك يا جديدك مركه اي ربان ان ميل اذان نمل آلان معنا وآلان وحاو آلان
in waa suul iyo iyo kan iyo Ethiopia ha inta soo ku soo koobaysa iyo dus Mareykan iyo iyo waxa iyo xamar iyo kan ila ma qodarnaale Britweyni bis waxa kaan taamul jawaabt ha jawaabt ee inta wala wa ma santa maal wanaagsana kulay ma tahay in jawaab saaba insha Allah ha wayti سودو ما قاعدة؟ أنا عم أغزاف. محمد إن كسودو برامج كسيدة دورك إن نقلة غيب قاعدة. برامج إن هذا اللي خبط هذا اللي خبط غادي هربان وايد. هي إن سؤال السكوت دي برامج كا سؤال شيء تكوت دين كورة أقول كف تمام إن محوية هاي جعل. جعل وحوية. واحد جري جعل. واحد جري. جري تاني كيس سيدة بوجرة مر. سيدة بوجرة. نوال بوجرة. هي وما سنتها. shaashan gudbana waxa sheegtaa illa ay shan magac oo ay Soomaalida u taqaano halka ay ku socdaan dadka iyo gaadiidka marka ay rabaan meesha ay aadayaan meel walba meesha horo waxa sheegtaa illa ay shan magac ka sheegtaa halka ay ku socdaan dadka iyo gaadiidka marka ay rabaan inay meel aadaan okay nin walba waa nin sida xamar oo kalantu aadi kara nin jalaxsi aadi kara nin maxay ahayd meel kasto aadi kara nin buu meesha soo gashay mana soo kaaniga maxaa aqte degmada jalaxsi saaki imaaday marka waa intaas ama san tahay in su'aashu jawaabtu ka dhanta jawaab waa okay way gaarantahay ama san tahay maal wanaagsan ku leeyahay ayuu wanaagsan sido magacaada abdi faarax ismaan abdi faarax ismaan barnaamijka waxaan filayaa oo markii labaad aan ku kulmayno ah si fiican in barnaamijka su'aal la isku weydiinayo sida caadi ah aad la socotay su'aashii taa ku weydiin ka hor qodob iska caadi ah kaftan aan ku weydiin doonaa muxuu yahay jacayl wallahi jacaylku waa ayaa macnaa nolosha kamid ah waa haye ha nolosha qayb kamid u yahay ha su'aashana gudbana waxa sheegtaa ilaa ishan magaca ay Soomaalidu u taqaan halka ay ku socdaan dadka iyo gaadiidka markay rabaan inay meel aadaan marshibiyoodka haye ah wadada macnaa oo gees gees ha ku ilaa shan ka sheeg ma taasan karna wax kalma ka haysid ma waa ka dhanta ha waa ka dhanta waa ma santa maal wanaagsan ku leeyahay ay saabki maal wanaagsan qabihi dambe barnaamijkeena ayaa soo gaaray saaxiibyaal su'aasha jawaabteeda saxda ah ayaa waxa ay sida tan bulshada maadaama ay haleel waayteeda badan su'aasha ayaa waxa ay ahayd mid koowaad jid dhabo wadiiqo dariiq iyo wado oo shantaasi inta badan ay adeegsado Soomaalida inuu taqaan jid halka ay marayaan ee dhabaha intaba iyo wadiiqada iyo wadiiqo oo kamid ah ayaga sidoo kale magacida ay Soomaalidu taqaan halka ay ku socdaan markay doonayeen inay meel aadaan barnaamijke koodi kaftan aad kala socotay 40 city waningita barnaamijku waxa todobaadkii dowlad xuseen aniga Zakariya Cusmaan Cabdi kamerado waa uu kar Cali Maxamed Cali Adabe iyo sidoo kale dhanka farsamada waa Cumar Guux soo saaruhu waa shasha intan kulmi doono barnaamijkan kiis xiga waa Zaki oo idinlay sida inuu dagaalyo